Afduubka dhalinyaradana ayaa yimid kadib markii dhawaan nin ka soo jeeda Puntland lagu xiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaasi oo caafimaad ahaan u tagay Somaliland marka kadib kooxaysan oo ehelaa ninkan lagu xiray Somaliland ayaa iyaguna magaalada Garoowga ku afduubay labadan dhalinyarada oo lagu kala magacaabo Xamse Timacade iyo Abdul Qadir Maxamuud balse dadaal dheer oo ay sameeyeen isimada wax garadka iyo ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ayay dhalinyaradani markaa xorriyadoodii dib ugu heleen kulan ka dhacay hoyga Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse uu ka degan yahay magaalada Garoowe oo ay ka soo qayb galeen isimada gobolka Nugaal ururada bulshada rayidka ah iyo booliska ayaa lagu shaaciyay in xorriyadoodii dib u heleen labadan dhalinyarada Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in lagu guuleystay dadaalkii loogu jiray soo deynta dhalinyaradan iyo in xorriyadooda dib u helaan odayaashii ka soo shaqeeyay waan hoggaanka anagu u ahayn ayaguna dhibta badan u soo maray aada iyo aada baad nagu mahadcelinayaa waa mahadsan tihiin khayr baan adduuniya aakhira ba idiin rajaynayaa waxaan raalli gelinayaa nimanka dhalinyarada ah oo dhalinyarada ehelka ay yihiin ku khaltantay idinkana waa wax sabin ku keenay raalladka ahaanaysaan waxaan idin weydiinayaa su'aal su'aashaasoo ah raggii gacantooda aada gasheen oo xorriyadda idinka qaaday gacantoodu waa ka baxdeen waxaad soo gasheen raggaa raggii ehelka u ahaa oo waxgaradka u ahaa oo waxa dhacay ay dhibayeen oo waqtigaa badan iyo jaaniskaas tirada badan ku dhumeeyey idinkoo quruxsan iyagoo quruxsan inaad iseshaani gacantii adaad soo gasheen haddana waad ka soo wareegteen qabiiladaas iyo maamulkaas iyo dowladdaas gacan isin baad ku jirtaaniin hadda sidaad ogtihiin ninka isinka ahi magacii doonaaba ha loo bixiyo meeshu doonaabana ha jooge waxay soomaalidu tiraahdaa boqor uu geel la soo tumay hal ma kula ahaan jirtay oo sidii la arki jiray sidii la arki jiray ninka isinka dadka waa u dhex reer maaha haddii uusan markaasi isagu iska dhigin kuwa kan hadda dhinaciinna fadhiya ama dhinacayga fadhiya iyo idinku adii siman tihiin islaanka oo dhalinyarada weydiiyey bal inay jirto wax dhibaata oo loo geystay muddadii la haystay dhalinyarada ayaa sheegtay inaysan jirin wax dhibaata oo loo geystay muddadii ay u xirnaayeen afduubayaasha cid kasoo ka shaqaysayna waanu mahadnaqaynaa amba halkan ha joogto bidlan iyo garowe amba xaggii kale ha joogtay koobii soddonkii maars ayaa labadeedan in la qabtay qabashadaana la qabtay oo annagoo howlaha ay ku jirno lala qabtay waa jirtaa wax amba jirdil ah amba maal iyo adduyana laga qaaday midna ma jirto nimankaasi toban cishay gacanta nagu hayeen magaalada garowe naga kaxeeyeen meel miyiya na geeyeen taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Puntland cismaan xasan cawki afdalow oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa somalilan ugu baaqay inay soo daayaan ninka ku xiran togdheer ee ka soo jeeda Puntland ragga haatan waxa arrintaa keenay ay tahay dad ku xirxiran dhinaca somalilanta somalilan iyo Puntland maxaabiisaha waa isku soo celin jireen oo waxa weeye maxaabiista halkaa lagu qabto waa la soo celin jiray halkaa la keeni jiray wixii halkan lagu qabto ama gaalka ah lagu qabto Garoowe Boosaaso Qardho waa la celin jiray oo iyaga lagu wareejin jiray kiiskooda iyo ayaga waa la isku gudbin jiray iyagana waxaa ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan.